dhaqanka loo yaqaano dabshidka ama nayruuska waa mid ka mid a dhaqamada qadiimiga ah ee soomaaliyeed dhaqan asalkiisii ka yimid beershiya ama dhulka hadda loo yaqaano iraan ay xusaan iiraaniyiinta kurdida soomaalida iyo turkiduba waa culashada sannad cusub oo ay soomaalidii hore habeenka uu ku beegmo cimiladiisa ay ka saadaalin jireen waxa uu noqonayo sannadkaasi sannad colaadeed sannad barwaaqeed iyo mid abaareedba soomaalida iyo iraaniyiinta ayaa ugu dabaaldega habeenkan dabshidasho halka turkida degta gobollada barina ay ku soo dhoweeyaan qur-aan akhrisasho muuqaalkeenna maanta ayaynu si faah-faahsan ugu dur istaagi doonnaa caadoldhaqameedkan meesha ay ka bilaabatay cidda bilowday iyo waxa loola jeedaba dabshidku waa habeenka ugu horeeya ee bilowga sannad dhaqameedka soomaalida dhaqankan ama caadadan ayaa ka mida kuwii ka dhashay isdhexgalka soomaalida iyo beershiyaankii hore oo ka mid ahaa dadkii ay soomaalidii hore la ganacsan jirtay dalal badan oo caalamka ah gaar ahaanna dalalka eeshiyada dhexe ilaa gacanka hormus ayaa looga dabaaldegaa curashada sannadka nayruuska waxaana lagu tilmaamsadaa kale guurka xilliyada guga iyo xagaagga waxaa kale oo lagu saadaaliyaa xilli sannadeedka dayrta qaabab kala duwan ayaa loo soo warieyaa halka uu salka ku hayo magaca nayruuska waxaa ugu xoogan fikirka dhigaya in magacuu ka yimid erey farrisi ah oo ah nowras oo uu micnaheedu noqonayo maalin cusub bulshooyinka qaar ayaa aaminsan in bilaabashada nayruuska lagu dabaaldego markii nebe nuux uu alla badbaadiiyey halka dadka qaar ay ku doodaan in uu ka mid yahay dhaqamadii hore ee farrisiyiinta ama beershiyaanka oo aad u adeegsan jiraysaa daalinta ku dhisan xidigiska qaabab kala duwan ayay u adeegsadaan dadka weli isticmaala sannad xilliyaedka nairuuska dabaaldegyo kala duwan ayayna u sameeyaan sida iraaniyiinta oo sameeya dab weyn oo laga dulboodo kurdiyiinta oo sameeya isku soo baxyo waaweyn oo socod dheer lagu sameeyo iyo turkida bari oo iyaguna ku xusa nayruuska isku imaatinno quraan akhris ah si looga xijaabto sharta imaan karta khayrka uu wadan karana ale looga baryo soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka iyaguna adeegsada xilli sannadeedka nayruuska oo magacyo kala duwan deegaanadeenna looga yaqaano sida nayruush nayruus dabshid iyo kalaguur habeenka dabshidku waa mid ka mid a saddexda tilmaamood ee ugu waaweyn saadaaldhaqameedka cimilada ee soomaalida sida dabshidka dambarsamaha iyo todobka dabshidku waxa uu dhacaa xilliga xagaaga wakhtiyadda ay roobabka waaweyn kada'aan banaadir iyo dhulxeebeedka u dhow kismaayo dambasamo ama dabnar same oo ku beegma habeenka shan iyo tobnaad ee bisha kaasi oo dhaca bartamaha dayrta mararka qaar waxa uu dhacaa afar iyo tobnaadka waana marka ay soomaalidu u yaqaanien godwaa oo loola jeedo in dayaxu uusan godkiisii ku beegmin waxaana loo saadaaliyaa in sannad aan ficnayn uu noqon doono toddob isaguna waxa uu dhacaa marka dayaxu uu ku beegmo urur oo ah koox xiddigo isku arruursan ah habeenka toddobku waxa uu had iyo jeer dhacaa bisha xilliga kaliisha ama jiilaalku kulul yahay waxaa tilmaamahaasi raaci jiray saadaalaha xidigiska oo laga qaadan jiray xaaladda cimilada ee habeenka dabshidka iyo labada habeen ee ka horeeya iyo labada ka dambaysaba waxaa la fiirin jiray jawiga sida in uu roobda'ayo in cirku daruur roob wada muujinayo iyo inaysan daruur iyo roob midna jirin oo cirku bannaan yahay marka la joogo gobollada ka baxsan koonfurta soomaaliya gaar ahaanna deegaanada webiyada ka durugsan ee ay ku badan yihiin xoolo raacatadu saadaasha ugu wanaagsani waa marka uusan roob jirin habeenka dabshidka iyo habeennada ku dhow roobka da'ah habeenka dabshidka waxa uu saadaal u yahay colaad baaxadda colaaddaasina waxaa tilmaam u ah xoogganaanta roobka dhanka kale habeenka nayruuska haddii ay jiraan daruuro iyo dabaylo isla socda waa la jeclaystaa waxaana la fishaa robab iyo barwaaqo imaan doona haddii ay dabayluhu xooggana yihiin waxaa lagu tilmaamsadaa in roobka di'i doona uu xooganaan doono haddii ay dabaylaha dhacaya tabar daran yihiinna waxay aaminsanaan jireen in roobab soo socday ay baaqdeen dabcan waa siday aaminsanaayeen soomaalidii hore iyo kuwa hadda jiraba qaybtood sidaasi ka gadisan dadka koonfurta soomaaliya ka dega deegaanada wabiyada saaran gaar ahaanna deegaanka afgooye waxay saadaaliyeen saadaal ka duwan midda deegaanada kale habeenka nayruuska ee roobka leh waxay e da ugu arkaan inuu saadaalinayo sannad barwaaqo ah waxaana lagu dabaaldega caadodhaqameedka loo yaqaano istunka oo raggu ay isla dhacaan ulo deegaanada soomaaliyeed qabab kala duwan ayaa loo xusaa dhalashada sannadka cusub ee nairuuska dabaaldegga dabshidka ayaa ah kan ugu magacaa dheer waana midda keentay in nayruuska loo bixiyo magaca dabshid habeenkaasi waxaa la shidaa deb weyn waxaana la sameeyaa ciyaaro ah in dabka laga dulboodo marka la joogo dhulka wobiyada dhacana beeralayda ayaa waxay dabaaldeg sameeyaan haddii habeenka nayruuska uu roobda'o waxay isugu soo baxaan fagaarayaasha iyada oo la sameeyo ciyaarta istunka loo yaqaan marka ay dhacayaan ciyaarahaasi istunka ayaa la Aya isku adeegsadaa ulo ay isku qaraacaan kooxo iska soo horjeeda ulaha la isku qaraaco ayaa waxaa loo yaqaanaa usha labayda degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa iyaduna leh dhaqan u gooni ah oo loo yaqaano kulanka shirta oo ah ciyaar lagu xuso dhalashada sannad dhaqameedka nayruuska deegaanada xeebaha saaran ee banaadir u dhowna waxaa ka dhaca caado dhaqameed kale oo loo yaqaano badgal oo si la mida kuwii hore ka mid ah dabaaldegyada loo sameeyo curashada sannadka cusub dadka ku xeeldheer xidigiska soomaalida ayaa lix iyo tobanka bishii hore ee aynu ka soo gudubnay ee toddobaad ku sheegay inay tahay curashada sannadka cusub ee nayruuska waxaana sannadkan uu noqday sannad isniinaad oo loola jeedo in sannadku dhashay habeen isniin ah in kasta oo uu dabshidku yahay sannad xiliyaed ka sii horeeyey tirsiga milaadiga haddana sannadka soomaalidu waxauu marayaa kun boqol afar iyo toban sanno taasi oo ka dhigan in tirsigiisa la bilaabay wakhti wax baddan ka dambeeyey dhulalka kale si gooni ah ayayna soomaalidu gu adeegsataa nayruuska iyada oo ku tilmaamsanaysa habjukraafiyeedka dhulka ay ku nooshahay